Magaigo, waa Mustafa Jaamac, Daariye. Waxaan ka socdaa Hambuqta beeraha. Waxa weeyaan waxaan waxaan ugu dhiirigeliyay horta madaxweynuhu dhalinyarta ama janeesku waa inay wax soo saar sameeyaan. Ay fursadana dhuxo eegaan. Mata tiibaan isku taxalluujinay. Wax soo saarkeygiina waa inaga arkaya. Horena waxaa loo yiraahday baana waxba kama baxaan waxba jiray ahayd. Madaxweynaha dhiirigelintiisii ayaan ku dhaqaaqnay. Wadiga arkay wixii ka soo baxay. Haddii muus tahay, haddii babaydii tahay, xawaashkii oo macaan iyo kharaadba waa gebi. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa dee fikraddowna siiyay. Awel dowlad baan wax ka sugaynay. Ama nin inadeerka oo kaa weyn baad wax ka doonaysaa ahayd. Laakiin maanta qofna uma baahnin. Fikraddan waa qaali. Waxaan ugu mahadnaqaynaa tabareysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, Premier Dam Khadra Maxamuud Xayid, Breviga gobolka, Presidente Kosiyo Rojonga oo isagoo hawsha ugu weyn ba qaatayba maanta martigelinta koraan biyo wax walba halkan maanta na dhiga bandhigii ugu horreeyayna ay tahay iyo beertaydii oo maanta ay ugu horeyso waa nasiib. Alxamdulilah baan nahay, Ilaahay baana loogu mahadnaqaa. Waxaa madaxweynahana waxaan leenahay dee jiro joog isagoo xajadiisa waana ku garab joognaa jeenkii calise jooga ama cali sabiix haddaan nahay iyo beeraleydii Hambuqta gebi saan u dhanna oo dhanba. Ta kale labaad waxaan inan iloobayn maanta barasho waaweyn, horta barasho weyn baa dhacday. Waxaa weeyaan gobolladii fajaro waan garanayay laakiin ardo inay jirto maanta waan aragnay. Yaa ciyaalka hadda ardo nirana waa magac un baa lagu oranayay laakiin waa magac qof bay loo haystay. Laakiin isbarasho xoog laa dhacday. Fikraddaana wixii soo dhigay waan hambalyeynaynaa. Yaa sanadka dambe insha allahuna bal waxaa maanta weliba waa gaadmood sidaan iyo aad noo yar qabaysaan sanadka dambe waxaa soo baxa toon sanjabiil wax walba wadarki dootiin waana ka baxayna insha allah. Merci.